مدحوين كوحيين كوكوبا دي جوبالان احنا كوسماها مدحوينها مدنى محمود السيد آذن ويوهيلين ايان حمناها اللبضة قلي اي مسؤولين كلا اي مانتا دقاح ديقاي اي جيد عصوب او كلا باري دونو مقالة دا كسمايو اي مقالة عصوب او دوان لغا هرقلين دونو دولايد كا مقالة دا يدنك وقوي ee shirkadda Milestone oo horey golaha wasiirada Jubaland bishii Maarso 2019kii ee sanadkan gudihiisa uu ansixiyeen heshiiska la xiriira sameynta master planka magaalada Kismaayo iyo waliba dib u dhiska adeegyada aasaasiga u ah horumarinta magaalooyinka ayaa fulinaysa mashruucan Nuh Abdulwahab Maxamed oo ah maareeyaha shirkadda Milestone ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka dhismahani uu u dhici doono sad la socotaan magaalada Kismaayo waxa loo sameynayaa master plan loogu talagalay inay noqoto caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed magaaladan waxa laga rabaa inay noqoto magaalooyinka casriga ah la jaan qaadi karayso marka sida awgeed waxa loogu talagalay in magaalada tii hore ee jid lagu xiro si ay u suurtoodo in inta wixii ka dambeeyay ay ka soo baxdo magaalo qaabaysan oo u dhameystiran tahay dhamaan qaybaha nolosha ee aan leedo dooyinki iyo adeegi bulshada noocyadiisa kala duwana hadda kadibna aysan dhicin guri qaab aan jid la'aan loo dhisay ama nidaam oo loo adeegi bulshada uu ku helayo soo ka maqan inuu ku dhisnaado magaalada cusub marka jidkani wuxuu kala bari doonaa magaaladii hore oo ayadana dib loo qaabayn doono loona sharciyeyn doono guud ahaanteed iyo magaalada cusub ee loogu talagalay Kismaayo inay yeelato oo Kismaayada cusub lagu magacaabi doono hadii aan la idmo ee gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Mudane Cabdirashiid Cali Gooni ayaa soo dhaweeyeen wadadan cusub ee isku xiri doonto labada magaalo aad baan ugu faraxsanahay qorshahan hadaan ahay degmada Kismaayo in magaalada laba qaybo loo qaybiyo qayb casri ah iyo qaybti hore oo ayayna dib loo maareyn doono runtii sida uu sheegay gudoomiyaha degmadu waa maalin kulley Jubaland gaar ahaan gobolka Jubada Hoose muhiim u ah waayo barnaamijkan in badan sugeynay oo ah nidaaminta magaalada iyo sharciyeynta magaalada yaa maanta madaxweyne ku xigeenku noo dhagax dhigay runtiina waa bilow fiican weeye waxaan jecelnahay sida aan rabno inay ku dhamaan doonto haddii la yiraahdo wasiirka howlaha guud ee Jubaland Mudane Shukri Weerax Kaariye oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay arrintani tahay bilow wanaagsan waxa maanta bilaabatay oo ay bishu tahay 21 bishii 4 April 2018 dhagaxii uu horeeyay oo maanta la dhagax dhigay ayna ka soo qayb galeen dhammaan martidan meesha joogta iyo dadkii reer Jubaland intii ka joogtay caasimadda ku meel gaarka ee Kismaayo madaxweyne ku xigeenka koobaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay maadaama Kismaayo loo doortay xarunta ganacsiga Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo qaabka ugu wanaagsan ee maalgashiyasha loo soo jiidan karo halkan waa qorshe loogu talagalay Kismaayo master plan Kismaayo Soomaaliya waxay u dooratay caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya inay noqoto soo jiidato maalgashiga shisheeyo iyo dalxiisayaasha caalamka madaxweyne ku xigeenka ayaa qorshaha magaalada labada dhinac loogu kala qaybiyay ku sheegay inay tahay si culayska loo yareeyo falanqeyn iyo wada tashi dheer kadib waxaa la isla qorsheeyay in magaalada loo qaybiyo laba dhinac magaaladii hore oo Kismaayo iyo sida dib loogu habeyn karo iyo dhinac Kismaayada cusub ah oo magaalo casri ah ku bilaabanayso bixinteeda iyo wadooyinkeeda iyo qorshaheeda iyo balankeedaba sababta sida loo yeelayn waxa weeyaan in dadka loo fududeeyay Kismaayadii hore degay sida ay u degeen sida ugu dhib yar oo ugu khasaaraha yar oo loogu maareyn karo wadooyinka iyo master planka inay noqoto heshiiskan ayaa markii ugu horeysay ay golaha wasiirada Jubaland ansixiyeen bishii Maarso 2019kii ee sanadkan 2018 waxaana u muuqataa in uu hadda wixii ka dambeeyay dhaqan galay iyadoona kadibna la gaarsiin doono magaalooyinka kale ee Jubaland Abdullahi Hussein Kilas Televisionka Caalamiga Ariel Kismaayo